wax qarnimada Soomaaliya iyo midnimadeed wax yeeliya ka soo horjeedo waxa ka mid ah qabaydii qabaaladu soo tiriyaan oo dagaalgalinta ah abwaan in abwaan Soomaaliyeed histas u alifo maadaama abwaan Soomaaliyeed akmid ta sida waragta abwaan Soomaaliyeed ma dhigi karno ma oran karno hees Soomaaliyeed ma oran karno fanka in la qaatana ma aha waxaan leenahay balaa bulshada iyo ku akaata meelaha in arrimaha noocaas ah umada lagu kala geynayo in ilaahayna kama cabsan abwaan lama oran karo abwaan marka suugaanta maxaa lagu baahan yahay marka qofku uu alifay ama suugaanta qaabkee lagu baahan yahay ama gabayada suugaanta waa suugaan horta macnaha suugaan loo bixiyo loogu bixiyo ku sheega marka hore bismillaahir rahmaanir rahiim kulanti wacno wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelaneyno abwaan cabdisalaam axmed gabayre oo ka mid ah abwaanada soomaaliyeed abwaan soo dhawow ku soo dhawow tv ga shabeelle waan dhowahay aad iyo aad waan isbaanid salaamayaa abwaan baraha bulshada labadan bari waxaa haysta hees ay soo qaadeen ma fanaaniinta dega deegaanada Soomaaliland abwaan in heeso noocaas oo kale ah ama fankii wuxuu ahaa mid wacyigelin ah ama dadku bulshada lagu baraarujiyo in fankii loo adeegsado qab qabiilaysan ama ay ama dowlad lagu soo ruxmeynayo sida wararta maadaama ka mid tahay abwaanada Soomaaliyeed bismillahi rahmaan rahiim marka hore waxaan kuu sheegayaa magaalada Hargeysa waa hooyada fanka fanka Soomaaliyeed maaha qabiil maahayn ma ahayn koox ma ahayn xusbi waxaan odhan karaa marka koox yaroo koox dagaal oo wax lagu carqaladaynayo oo nidanka leeyahay iyo ayd mooyaane fanaaniin fan lama dhihi karo qofku hadduu wax qarnimada Soomaaliya iyo midnimadeed wax yeeliya ka soo horjeedo waxay ka mid tahay qabaydii qabaaladu soo tiriyaan oo dagaalgelinta ah ayuu kale lamid tahay heestaasi marka sidaa awadeed ma oran karno hees Soomaaliyeed ma oran karno fanka in la qaatana ma aha waxaan leenahay balaa bulshada iyo ku akaata meelaha yacni kaftanka iyo meelaha afxumada joogto ha ku akaato yaan istudiyaalku qaadanin hees noocaas oo kale iyo gabayada qabaailka laysku diro yaan la qaadanin wax dalka isu soo jiidaya oo wanaagga tilmaamaya oo ummadda wax u taraya ha loo reebo ummadda abwaan in abwaan Soomaaliyeed histas u alifo maadaama abwaan Soomaaliyeed akmid ta sida waragta abwaan Soomaaliyeed ma dhigi karo waa nin xusbi oo dagaalamaya dagaaladii dowladda lagu duminayay oo lagu burburinayay oo dowladdii oo qaran ee qabiil looga dhigay oo kale lamid tahay marka wax nuxurana ma leh aqirka aqriya dunida waxba laga heli maayo waxaad qabiil ama wax ku tahay ama qabiil iyo culaad aad ku kacisay haddaad magaalo culowdaan magaalo ka maarmi maysid dadkan garow iyo xamar iyo gabaalka amxaar iga roon garow iyo xamar baa dadkoodu jooga amxaarna abasiiniya la yidhaahdaa amxaare lama yidhaahdo etoobiya lama yidhaahdo afartan iyo afartan labadii yaa laga bedelay oo loo bixiyay etoobiya loo bixiyay abasiiniya baa liisa abasiiniya marka abasiiniinta dadka asalkoodu yahay abasiiniinta nabi nuux baa isaga soo dhacnaa laakiin wax kale laga dhexeeya ma jirto midkii muslima uu tukada muslimka waa walaalo laakiin waxaan leeyahay arrimaha noocaas ah ummadda lagu kala geynayo ilaahayna kama cabsan abwaanna lama oran karo ummadda lagu kala geynaya marka ha dhageysto abwaanintii ama Hargeysa ka soo jeedeen ama Muqdisho ka soo jeedeen ama Garoowe ka soo jeedeen ama dacallada kale Soomaaliya ku dhashaan abwaanada Soomaaliyeed siday wax u baraarujiyeen yacni sida Cabdi Bashiir oo kaleeto haddaan kusoo halqabsado ninkii laado Harawo Saciid Harawo oo lahaay baalka heystii calanka ya goormaan la daandayo goormaan lugoydii nadiisii baalka ha dhageystaan hayjo wax ku jiro Hargeysa joogo kooxdaas ayaa fanka soo bilowday waxaa ka bacdi kooxo ciidamada ku xiray horseed ah xoog leahay oo xoog yeelatay ka bacdi kooxo badan ilaa 12 gaaray weli lama hayo abwaan Soomaali kala dilaya kala geynaya laakiin waa jiri kuwa dagaalo yacni gabay ku kala geeyo yacni dabaal isku diriyo reebel la kala dhiciyo reebel waa sidaas reebel maarag laakiin rag badan baa yacni nabadda iyo wanaagga jecel ragna dushay ka tilmaamana maamulka unbay la xisaabtamaan laakiin shacabku wax kama sheegaan oo maamulka wax ka sheegaan maamul waa dhaliili karaa laakiin lama oran karo deegaan Soomaali leedahay aniga Itoobiya iga roon qofkiini qof fakaray maahan abwaan looma sheegi karo aad iyo aad abwaana marka suugaanta maxaa lagu baahan yahay marka qofku uu alifayo ama suugaanta qaabkee lagu baahan yahay ama gabayada suugaanta waa suugaan horta macnaha suugaan loo bixiyo loogu bixiyaa kuu sheega marka hore raashinka suugaa loo sameeyaa hadii aad
هدنا سياسي كان سوقي لسه خرح يا عدم عن كرتو إن هذا الكأدون كان سوقان بالله سمياه برنامج كسو الله سمينا يو سوقان بالله سميا سوقان تسير لا عنا أمر كاس لا الله هو ده كم قد أدرو واللي سفهم سوقان بالله ما بالله سمياه هل كودك بالله سيا ولا هل كودك بالله هذا أو ما ماه لغة دكا هدي علاته اللي هو توجيه هدي وده شيء شيء تعلقه باللابا الباب كله فريه ويعني وسوقان وهل سوقي والعن كراوي waa wax la cun karo la suugay way marka af Soomaaliga ayaa lagu suugay saas awood suugaantu waa wixii loo baahnaa oo la isku fahmiye way suugaanta Soomaaliyeed waa yaacni waa taariikh dheer tahay aad u taariikh fog tahay marka ninka soo xumaan ka doonaana kama sal gaaray waxa leey xumaan salkeeda laba qod salkeeda lama gaara leey xumaan salkeeda lama gaara laakiin wanaagga salkiisa waa la gaara marka saas ku leey abwaan maxaa ugu baaqaysa marka waxaan ugu baaqayaa fahaminta iyo waliba abwaanada waxaan ugu baaqayaa كواس يا كوا كلا أيام بريان حبالكم مسؤولي أو دتك النولا أو استيلي حبالكم مسؤول سن حباشوا هالنولا بعنتا مل حباشة والله عصي قف كان إلا يبحيل كي ساي كتاب دي سن والله أبين توصل بحمل ويل كي جلاو نحرسه قلا غير سي إيه سو فريزر ماي إلا يمشوا كي يسقوا قف كي حد قلت إلا يبلح سعتنا يس مركين دت دين لي أو يعني إيش السدعة وانت ودغ من هي كنيسة يا للدنيا صح عواتي كرسو يعني مركي الى الليان وحياتي قرتين الى هذه كدكتين عبدو كدكتين صح يعني ساسو ودغالمان ساسو الله مركي دتك نولاي ناس ليني ونبد وباهن وحتر وباهن كوا باهن كوا روب يداد لا تغين كوا يعني وبيال كفتين كوا اولاد سكولينيا ايين وحق قبتن سوما صح مركي وحق قبن الله هاين حوالك مشغوله صح مركا مسكح فوررتا ووحن فعيلكين وواحد عني مصدق سومالي بس كانوا فورتا هدنا واحد أي قاعس أركا مركا أركان عدو يضم أركا ها ويا أركان ولا كيس أركان مريان عدو يسمع أركا مثل حكم عدو يسار مريكا كمل مريكا كوس ديت دولة دولة كوسو قال دولة سياسة دي مركو دني سكواي دولة دي سومالي نورد سنيت أسيجا لون خلاص يمين مركي من حويني لقساري من حويني لقساري أنت الله بيقول لك شو؟ ورب سوق هذا، ومقدسه كسوق هذا يا عصام الدلك. أنت هسه مليون بقول لا يقدر. أنت هسه هنتيه بالبوري. ماش بقى تقول لي هاي دب دب مسكيو. بوري عالم يا كنس نايا دونك مع أيوه كلام ليل. السبب بالبوري. نروح بالبوري من احتوي كتير. نروح يا بوريها. سنة بقول له عولي عيدي أنا مودي. ولا أحمد سامع لي هذا. نروح بالبوري ما الكو كلو كويا لي نيا كلو لبرافر. وكل بري حنوت عديد وحلو حلو دوار كل السنة تضرب وسكور كدلي وقالت مركا عدو هذا ما أركان ولي وحوش شاقين مريكا ولا مريكا عندنا دم بيجا سون رجع قالي دم بيجا دعابك مريكا دم كوا شاكت دم بيجا دعابك سيدي بام كي هرشيما وكله أيون نقول سمي هرشيما حقي ذو سيا وحقه ذيك قاتين تبان عندنا محنو دي حقي مريكا نك قاتنا محنو دي كون نقول سمي إنجليزي تلاند سندوين نو سمعين نو كي نو جيستين نو كي غيبين محلو لحسا بتنواي هاي دول نقوائي دول نقوائي أي غساء سكدبوري بدون مدل كلا يوحو قد ليا مهما هم قوش عدو نما هو الليلاد نكي حقاش كاقو بلو قال لك قبا سيدي يوخو رغمية حاسد نمو حسد كونو ما أفلح مركا انت ولالكو أركانو حاسد نكو رغمية دولت من نقوائي نو مانا قاري كنو نكي صور دعاق سياء قلتي يكو دليا دول ده هذا قلت له دقيه مريك قلبت كيسة هايستا هايستا كوه كلو مسلم شاقنا ايا وحا كلو هايستا عدو بدن وكبدن وحا هايستا كوه صومالي شاقنا ايا و صومالي و حي قايو انتو انتو بحيل هيا ايا فرقها كو دقن مركا وحا لاي هاي هلو سو جيستو دانتا دالك ايا داتك ايا دينتا هلو سو جيستو اما ستا بوان انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سوية هاي لباتن ميجا بايتس بير سكن أين لا السودان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة